ka doodista doorashooyinka ku qoran annaga xana helnay in gudoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yiraahdaan xukuumadda way dhacday taasaa maanta halkan u taagnaa aan ku doodeynay waxaana gudoomi aan kula hadalno aan fadhiisanno ajenda xanoo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay waa ajenda aan oo wuxuu soo qoro faalska ah oona waxba ka jirin markan ajendihii aan dhah nagala hadal gudoomihii uu dhaga adeegay wuxuu alla qadir waxaan sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin xukuumadda motion laga keenin oon wax caddeen lagu haynin inay xukuumaddu waa dhacday yiraahda waxaa ugu fiicnayd gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahda marka hadda waxaa markhaati ka in kaamerooyinka ay joogeen ee life la gelaya xukuumadda waa dhacda la dhahay aana motion laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen aan laga doodin oo xukuumadda marka la eedeeyo inay isdifaacin inuu gudoomiyaha maanta u aragtay aayadaha qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dambe ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay gudoomiyaha iyo gudoomi ku-xigeenka marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay aana sheeganay wasaarahan uu sheegay in doorashooyinka waqtigeed ay ku dhacaan sababtoo annaga wasiir amni ahaan xila iga saaran dhulka soomaaliyeed gaar ahaan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto in doorashooyinka aan waqtiga loogu talgalay 8 February madaxweynaha la doorto waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono farsamo waa la aadi karaa wixii technical ah dilet technic haduu yimaado waaga sheekh shariif oo yimaado madaxweyne hore sheekh shariif xasan sheekh labadaba xilibaana ahay waqtiga dibi ay ku dhacdo waxaas waxba lagama qabo laakiin laba sane extension aa la qaadaha marka waxaasaan ka dhiidhinay waxaan u shaqeynay ummadda soomaaliyeedu aan nahay annaga wasiirne uma jirnin laakiin waxaan rabnaa wixi xaq ummadda inay helaan dalkan waa inuu doorasho aadaa doorashonu aadaa taasaan laga shaqeynaa waqtiga loogu talagalo doorashuu aadi doono hadduu ilaah yidhaahdo qofkii ku taamaya inuu laba sano ku darsada sida maanta xukuumad ay ka dhiman tahay 3 bil 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido xukuumadaa lasoo dhisaa taas suurteed maninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka ilaah ku geliso ma dhacayso mana dhici doonto waana maasitiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoonka baarlamaankaa wado gudoonka baarlamaankaa wado extensionka golaha shacabkaa wado gudoonkaana hormuudka ah taasna dhici mayso dalkan doorashuu aadaa waqtiga loogu talagun doorasho ku aadaa doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada hubintakaah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado marka gudoonka waxaan leeyahy maanta nasiib daro waay wax taariikhda baalmadow ka gala waay in iyadoona hal xildhibaan hadlin iyadoona ajendaha unu ku jirin xukuumadda xilka noqoshada iyadoo intaas lahayn inuu yidhaahdo gudoonka xukuumadda cod u qaada waa wax lala yaabo